maanta sidii buu leeyahay muuse bihi kulay waa ku jeclahay waxaa isweydiiya tolo goorma odhan doonaa muuse bihi fircoon buu ahaa laanna sicad bara waqtigiisa wax walba u qabtay fircoon buu ku sheegay horta kow calankan uu wato waa calankii gulwadayaasha sicad bara ba iyagaa badba geliyey dr axmed xaashi farax oo ka mid ah dhakhaatiirta reer somaliland gaar ahaana caasimada hargeysa kana howlgalaha magaalada hargeysa ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka ahaa barwaaqo dr maxamed cabdi gaboose waxaanu dr gaboose ugu baaqay inaanu madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi aanu siinin talooyinkii uu siin jiray siyaad barre asagoo arrimahaasi ka hadlaya dhakhtarku waxa uu yidhi waxay igu kalifay inaan ka hadla xaalka waddankeena soomaaliland ay taagantahay oo dhibaatada soo fana haddaa madaxweynuhu soomaaliland muuse biixi wax ka qaban ilaahay isagaa ka mas-uulah ilaahay aakhiro isagu weydiiya marka isaga waxaa ka wareysa oo ka baryaya inuu maanta tii ilaahay aakhiradiisa uu ka fikiro oo waxa kale dadkan talooyinka siiya dadka qaarkood waa kuwii siyaad bare burburiyey aniga 1973 dadkii december waa la xiray dil baa la haystay lanoo intaan dadku dareemin in dhibaato wadanka ku soo socda dadkii dareemay baan ahaa waxaanay qolooyinka maxkamadda badbaadada gruubkii labaad oo la geeyey aynaashii baa naga horreeyey gruubkii 12 baan ahay arday jaamacadeed qaarkood way nagu dhinteen dhibaatadii uga timi qaarna way bukaan oo qaarkood hargeysa joogaan marka dhibaatada waagaa joogtay dadkii ka tali jiray iyo wixii ka dambeeyay dadkii ka tali jiray qaarkood ayaa leh dadkii siyaad bare isku halleeyey oo talooyinka xunxun siiyey oo biyii soomaaliya ka dambeeyey ayaa leh maantay qaarkood leeyihiin siyaad bare fircoon buu ahaa annaguna nebi muuseaan ahaa waxaa la yaab leh shaleetona waxay ku lahayn iva 88 markuu siyaad bare rabay inuu magaalada hargeysa baabiyo agtiisay fadhiyeen waxaa ka hadlayaa doctor gaboose waa saaxiibkay waa wuxuu lahaa waa dadkii lahaa dadkan abti adiga asaasan waa ku jeclay hoggaankahay ilaa burburkii somaliland iyo soomaaliyaba ay baabiyeen maanta sidii buu leeyahay muuse biixi kulay waa ku jeclahay waxaa isweydiiya tolo goorma odhan doonaa muuse biixi fircoon buu ahaa laanna sicad bara waqtigiisa wax walba u qabtay fircoon buu ku sheegay tolo goorma laanna dembiyaasha iyagu galeen talayaashan la tali jiray sicad bare waa kuwa soomaaliya burburiyey waa kuwa maanta meesha soomaaliya taagantay laakiin mid walba soomaalilandba qaar badan ka buuxaan labada dhinac oo labada hadeeto qeyboodba kuwa maxaafada ku kool bay ku jiraan waa kuwii way ku jiri karaana waa weye kuwii soomaali dembigi waxay saarayaan siyaad bare waxayaana waa fircoon waa siduu gaboos yiri qaarkoodna waxay isku sheegeen inay nebi baabiy ahaayeen astaghfirullah alcaiim oo nebi qof sheega kara dunida ma jirto saaxiibkay waxaa kula taliya doctor gaboose inuu horta kow calankan uu wato waa calankii gulwadayaasha dad badan baa dhibaato gulwadayaasha u keenay anigu ku jiro dad baa la xilay dad baa la dil marka calankan aa wadatid adeer iska bedel kow heesii 2012 hargeysa ka qaadi jirtay xisbigaad ummadda qaadi jiray oo kuwii markii jeelalka aan ku jirnay noo qaadi jiray adeer ku asnaa iska ilow waddankana taa aakhira nin weyn baa tahay maalinka arday baa ii ahayd laakiin dee ahaan waa maleeyaa inay sida kale tahay ayagoosida kale inay tahay baa loo maleeyaa dee labadiin baa akhira galana marka wuxuu ilaahay kula xisaabtamayo oo ilaahay baqdinta ilaahay ku timi ummaddana u nax waxaa kale anigo waddankan kuma dhalan caruurtay kuma dhalan laakiin meel aan dunida ka jeclahay ma jiro muuse biixi madaxweyne waas aragnay mar arrin baas ku aragnay nin wanaagsan baa tahay nin wax qaataa tahay nin garasho lebaa tahay nin ilaahay iska baqtaa tahay dee aakhirana way anigii adig baynu sugaysaa tii aakhiradaada ka fikir dadkan kula taliyayaana siyaad bare ba iyagaa badba geliyey yaa adiga badku gelin rabilaa axmed iriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa